nimankan khawaarijta ah ee dhibaatada badan iyo culayska dadka ku hayo waxaan leeyahay wiilasheenni oo horta ka soo noqdo meesha aad aadeen waddadii saxdeedna maaha intii hadda caqli leh iyo dareen lehna way arkaan meeshaasi meeshii saxdeeda la aadi lahaa inaan ahayn ka soo laabta oo ummaddiina iyo dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina iyo dowladdiina u soo laabta baaq guud oo aan ka daali doonin inaan mar kasta dhahno waayo waxaan intaas ugu darayaa tallaab kasta oo maanta xaaladda jirta markaad aragteen kadib aad sii qaadaan dembiga iyo dulmiga unbay idinku sii badan inaad dadka soomaaliyeed maanta sii dishaan ood sii laydaan ood xagga qarax ku qarxisaan ood xagga qarax kale ku qarxisaan waxba ma tarayso waxbana ma celinayso xaaqinka iyo dhulka xaaqinkaa dhammaado dhulkuna waa soo haraa war dadka soomaaliyeed adinka idinka unbaa dhammaanaya dadka soomaaliyeed way soo harayaan dadku way taagnaanayaan way jirayaan way joogayaan marka in maxaan ku irahdaa aad sii fogaataan aadda iyo dembiga iyo maxaa cuqubada ilaahay hortiis aada gelaysaan aad sii kordhisaan xikmadi kuma jirtaan leenahay kuwa waa shay ee madaxu uu ka xumaaday yaana idi sii madax mari mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladnimada ee meel kasta joogta iyo dadka war wanaagsan ee hogaamiyaasha ah ee shacabka ah ee dadka la dagaalka dad kula jira waxaan leeyahay nimankaas ilaa aan ku hubinayno yaan loo waxaynin mar walba waa sheega waa ku celiya arrinta qabiilka shabaab mugu qabiil ma ahan intuu fikirkii iyo taladii shabaabnimada xumbaarsan yahay niman yahw mugu qabiil ma aha warar badanaa isoo gaarayo degaanada qaarkood dadkii qabiil muxuu ahaa shabaabkii ka tirsanaa oo ama qoryaha qaadee dhallinyarada ah ama ush adeegaya shabaab ee xoolaha u aruurinaya ee dadka u aruurinaya ee dadka u wacyigelinaya ee wixii xaaladda hadda bugalagaadna walba inuu inta yimiday uu yidhi anigu hadda shabaab baan awar dadka ka xigay oo aan dadka ka ilaalinayay oo maxaan ku irahdaaye qabiilkan maslaxaddiis ku maqnaa qabiilkiina uu yidhi ha laga leexday iyo annagaa u dirnay iyo waxyaaba la midayo war meel laysku dira meeshaas kuma oolin orod dadka soomaaliyeed soo laay ama sidii loo laayi lahay soo fududay qof loo diri kara ma jirin iyo qof loogu cudur daaraya ma jiro allaha ka keenaan leeyahay qabaa'ilka iyo dadka iyo degaanada dhahayo nimankan annagaa shalay shabaab u dirnay war shabaab dadka soomaaliyeed uu leynay gumaadayay meesha meel dad loo diro kuma oolin maxaa u dirta dadka in wax ka soo laayaad u dirta soo maa geela soo aruuri beerta badar ka soo go-aya maxaan ku irahdaa qaar ka keen wiilasha keen intaasoo boqoloo kuna aad ku qoran reer maxaad ka bad maxaad u dirtay oo usoo qabtay dadka wixii ay dadka shabaab ku sameeyaan walax ka si xuno lagu samayn kara miyaa dhinnaay haddii dadka ay dilayeen oo boqol boqol iyo boqolaal ay u laaynayeen xoolahooda ay dhacayeen ay karaamadooda iyo sharaftooda bahdilayeen ay dulminayeen waxaad u dirtay ee dadka uu ka badbaadinayo ninka reer hebel ahow maxay ahayd kan u dabcaya ee qabaahe haddee reerkibaaba ku dhegan ninkaasa yeela maya niman yahw nin shabaaba laguma dhegi karo shabaabna midka qoraga sita iyo midka qaraxa samaynaya bas ma ahan shabaab kii qoraga sita iyo kii qaraxa dhigaya iyo isdilayay ma aha keliya horeyna waa u sheegna waa ku celinina nin kasta oo camalkii shabaab ee dalkan ka socda ka mid ah shabaab waay sidiisaba kategorigiisu waa shabaab waa ka soo noqoyey waa ka yimiday waa ka tanasulyey afkaartii dhibka badneyd sow ma aha aan isla ogaano inuu ka tanasul laakiin inuu ku dhex fadhiyo oo taleefanna 24 saac haysto oo shabaabkii la hadlayo oo xaggay ka soo dhaqaaqeen iyo xaggaa laga soo duulay xaggaa la degan yahay iyo hadday seexdeen iyo waardii uma joogo meel hebel iyo intaa uu taleefanka la daba taagan yahay oo uu ku hadaaqayo ku hadlayo adiguna waa reer hebel aad tiraahdo oo maxaan ku irahdaa ee aada waxayso cudurdaar ma laha ciidamada difaaca shacabka ciidamada qalabka sida siyaasiyiinta dowladda mustawaheeda kala duwan ama heer dowlad goboleed ama heer dowlad dhexe ninkii shabaab u adeegay soo dhaweysi ma laha waxaa bas in lasoo wado meesha lagu xaqiiji lahaay
إنه ورتن كان فكر قف نمديس ولا ما درسن دولته ولا ما درسن الشعب الصومالي أنت بقى قف كان صومالي جاه ويل كا عذير كا أبتجا أما نبضون كا أمور دونات لا ما درسن قف أنتيس وحي على وجهنا هست يعلكيسي يا أفكارتي نلود لا ينكر مكتر وجر فرصة إلى بحيان واي الصحة تجو أدر علي وكتر وجر وحي وشرك وجري ظروف تاسه بريس لك هذا أنا أقول ما كان سواساس هل حقيقيه أنت إسك سؤال وش تقوله إسك سؤال قشنا أبأس مرض فرق تين قشنا يسا أقوى مسؤولين تي ملاحظة سياسيين تي إذا ماذا هو محاكم راضي لفسدوا نك وقبيل وريره بل دنهود إلى لين لليه مرك ريره بل إلى للاين يعني دنهود مية أحد رير عن للاين ondad laga laayn oo kuwa laga dulaysan miya jira oo shabaabku ay maxaan ku raaday tuba maxuu ay caana ay meel u sureen oo maxuu ka ay ka cabiyeen miya jira tuug iyo tuug kalkal xoolaha dadka laga soo boobo nus la sii jiray geelan isoo qumi intaas adiga ka wado ariga isoo qumi adigu intaas ka wado lacagtaad isoo aruuri intaas ka qaada la dhigi jiray ha maciin bidin laakin maanta kii fikirka xambaarsanay kaan xambaarsanay seed ku kala ogaada inuu reer Hebel yahay maad ku kala ogaa kartaa kuma kala ogaa kartid kuwa ku dilaya kulaynayba reer Hebel ay kula ahaayeen kuwa ku qarxinayay reer Hebel ay kula ahaayeen shabaab kuma dulaysanayeen reer Hebel ka aad tahay hadaan la dhinac uga jirin masaar geed ma gooysay geed kala ku gooyi gaal hadduu islaam wada nama soo galeenay tiri muxuu ahaay meemoon war shabaab deegaankan dalkan ma qabsadeen mid kula qaraabo ah oo kugu qabiil oo kugu jufaa hadaan hor urdeen aan hor socon marka kiisha la hor socday iyo ki kale ii maanta inay ahl iyo arxan iyo qaraabo noqdaan aydoon halaga jooga laba ka digina taas ab marna ma waahay wax la aqbalaayo ama la aqbali doon ma aha meeshii maanta laga soo dhaweeyay waa laga daba tagaa waa la soo waxayna aqoon ku karaamad beelin hana ku eedoob in nafsadaada dambiilaha ku noqono ilaahay hortiis iyo ummada horteedaba ha ku eedoob in hana ku dambina ku qaadan taas markaa intaas uga baxo deegaanada dhibaatooyinka ka dhaceen ee tan shabaab anaga dib noogu furan mid kale dhaxdayna ah dib la aqbali karamaa dhiqlaba la aqbali karamaa meelay wax ka dhacdeen meelay qaar kood waa la daaweeyay qaar hadda loo sii socdaan mas'uuliyiinta madaxda dalka oo dhan ay u socdaan in la daaweeyo waa ka istaagmeen dadku wixii dhaxmaran laakiin in wax dhaxmaran ma rabno markii hore bayaan dhicin energy iyo tabar iyo waqti aan naga go'in inay nooga baxaan cali iyo jaamac maxuu ahaa isdilina isdhaafa inay nooga baxaan wax oo sax ma aha arabaa kale halkan ugu dambeynta inaan baaq uga jeediyo dadka reer Lascaano iyo dowladda Soomaaliland intaas aan sheegay unbay ayaguna ay ku dhex jiraan war xilligeedii ma aha xilli la isdilo ma aha 32 sano ka bacdi inaan isdilno sax ma aha waxa dhacay sida aan maalin dhaweeyta baydhabo wixii ka dhacay aan uga tacsiyeynayna oo maalintii ka horreysay duurkaasi baadiyaas qabaailka isku dira shabeelada dhexan uga tacsiyeynayna yaan uga tacsiyeynaynaa ugana xunnahay waxaa ka dhacay baryahan dambe magaalada Lascaano dowladda Soomaaliland aan ugu baaqaya qorga xalka kuma jira dadka qorga inta laga daayo dadka dad la hadlaha loo soo diro dadka dad la hadlo oo ay muxuu ahay hadalkooda dhegaysanayaan weliba ha loo soo diro calool waxay ku bukootay laguma daaweeyaan dheera haddii dadka dad ay dhibsadeen iyo saraakiil iyo ciidan iyo dad hadallada qaarkoodna hadallo qurqurxoon maahane ha la iska daayo dadkaasi dhibaatada haysataa iyo waxa uu meesha ka dhacayay waana dhibayaa waa ka damqanayna waa dad soomaaliyeed meel kastoo ay soomaali ku nooshahay dhibaatada gaartahay waa ka damqanayna dadka reer Lascaanana idinku lafsadiina tala u soo istaaga oo cunfiga iyo colaadda iyo hadallada dhibka badan ee miidiyaha iyo meelaha la marsiinayahay ha la joojiyo waxba nooma soo kordhinayaan waxba nooma soo daaweynayaan
مسؤوليتي دتك هذا محو عي دولة الصومال لأنه حلنا سيدا بالسكر هالوضع سيدا سيعنا هنا هالوضع داوين ميسو قال دودي لحدث وحرا لقى ما قبته يالي دتك هذا كعام سيلا ولا دق ما جرته عيدا معها سيدا محو عي ولا دق ما يو أنا قاعد أنا دولة الصومال إذا الصومال نمو أي نور تبي أرنتاس ما الكستو daf geeska ugu xaqay Soomaalana deynta iyo geeska kale Soomaalida ee Soomaalida xataa xuduudaha ka baxsan haday dhibaatooyinsu waa la xamuusanayna waana dibe raalin kamayn mar marka qaar kood qof calanka Soomaaliya oo buluug gaayo xidigta dhaxdu uga tilasada uu nulay ee hadana dhibaatooyinka marka aragnaa waa si gaar ah hadan u si xamuusanayna oo gaar ahaan siyaasadda nooga ma jirto wax kale nooga ma jiraan dadkaas inay deganaadaan maamul iyo tala iyo hoggaan iyo maxaa ku raad deganaanshi iyo amni inay helaan waay waxaan ka danaynayn waa laga yaabaa warkaygaasi in dad badan si kale ay u fafasiraan sida marar horo badan ba dhacday laakiin haddana inaan dhahna ka xishoomayno kana gabbanbayno arinta alla dejiyo nabadaan ku baaqayna dowladnimo nabaday ka dambaysa alla dejiyaan leenahay dadka reer ee Allah subhanahu wa ta'ala la sidin daga oo hadal usoo istaaga oo gubinta iyo jibinta iyo maxaan ku raaday daaya diiganaya diig meesha ku daato dibaato umba ka imaanaysa wanaag iyo khayr ka imaamayo walaalahaasna intaas aan ugu baaqayna hadii aan jira dadka Soomaaliyeed meel kasto ay joogan waxa fiican ha u rajeeyaanu ee muxuu ahaay culada iyo culaysada iyo ciriiriga meeshaas ka jira dowladaha iyo dadka mas'uuliyiinta iyo siyaasiyiintuna intay ka gaabsan karaan ama ay dib u soo celi karaan xalka soo hormari karaan iyo dadaalada in iyo samaanta soo hormariyaan inteena kale ee ballanteenu waxay tahay dagaalka guri waa socdaa maalin walba dhalinyara naga dhimanayso kuwa naga dhaawacmayo oo isbitaalada noo jiifa oo yaal xaaladdaas annagoo ku jirnaa ogaan la'aan yaan shabaab ugu adeegin ogaan la'aan nimankaas khawaarijta ah ee nabadiidka ah ogaan la'aan yaan ugu adeegin dad badan ogaal kumaba adeegayaan kuwaas jira ogaan la'aan ugu adeegaya oo wax kale iyo macnayaal kale iyo wax ku sameeynaa qaraxyada maalintii weeyto maxaas ka dhacay iyo dadka ku dhintay iyo agabka iyo maxaa ku raaday deegaanka ku baaba'ay kuwa shabaab khawaarijta ana waxna ma gartaan waana niman jiran oo caqli iyo maskaxda si ay ka noqotay laana wax maslaxado ugu jira ma jiraan oo ay ka helayaan maanta waa dileen dadku waa dhamaatay dadka caran bay kasii qaadeen ma ogyahay hadda wax oo warnimanka waana qarxinayaan waana dhaaf waana dilayaan naga daaya waqtiga la dhinaha lama joogo caraa laga sii qaaday iyo xumaan loo qabo iyo nacayb loo qabo iyo dagaalkooda in lagu sii dhiirado oo lagu sii adkaado unbay u dhalay dembigana waa ku sii siyaadinay maanta maanta inta qarax dhaca la iska ilooba maa marka qarax dhaca kadib baaris meelihii laga soo agaasimay dhulkii laga soo agaasimay dadkii joogay oo soo hadlaya hadda oo dhahaya maan dhaweyto anugu maanaan ogeyn baabuurka ma guriga ku qarsoonaay markuu soo baxayaan aragnay baabuurka qarxay inuu baabuurka soo sheegay hebel yaa ku jiray waxa oo ka shaqaynayo gurigaa deganaayo tuuladaa ku jiray geedka waa la sheegayaa maanta maalintii hore maaha shabaab waa siran yahay niman waaweyn oo biri hadday isa soo dhiibaan xataa lala xisaabtami doono yaa ka soo baxaya dadka laala ninkii si ula ka carta dadka saas u laaynayo berri muxuu ahaay shabaab ma ka yimid ha iska ah haya iska soco ma gasho waxaan rabaa dhallinyaradeenna inay meesha ka soo noqdaan dadka sabar taag waay wixii la dhihi jiray qaarkiis dadka shabaabka mugow jabay iska soo noqday laakiin weli shabaabkii ah oo taleefanada ka daba dirayo qabiilow ka fogow iska ilaali awal waaba iska taqiino xaggaas aad ba uga gabanaysayo waa muxuu ahay aad u waxaysanaysay ood ka gaargaarsanaysay hadda adoo gacalsanayo oo gacal uu ku yahay ayuu haddana uu ku laaynayo eberkaa dhigaya wuxuu kugu dilayaa inuu taleefan diro hadda ku tilmaamo meesha aad ka liidato waqtiga saacadaha aad liidato dhammaan inuu ku sheego
ciidamada qalabka sida markasta joogaan oo amarta soo horay u bixinay lama qari karo lama aqbali karo lama qari karo lama aqbali karo sayna reer hebel ku dhagan wax la yiraahdo jiraan reer hebel kuma dhaganaa karaan nin shabaab ah insha Allah kuma dhaganaa karaan marka walaalayaan fariintaas dadkeenu dhana ha qaateeno dadaalkaas waa socdaa alxamdulillaah ilaaha mahadle meel fiican la maraya nimankaasina waqtigoodu waa dhamaaday kuwa qaarkood oo de nimanku niman xag jira oo naqaadno fogaada waaye weli xaqiiqada waa ku qancilaayeen waayihii inay dhammaadeen weli waa ku qancilaayeen laakiin insha allahu ilaahay uga qancaan waa sii daba tukubeyna waa daba soconaynaa hadii aan yidhaah ka harumayna kana caajisimeyna insha allah aad iyo aad aad umaasantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.